على ودا هوري ان ولدا تي بي ال اف انو شخصيا انو قبي صاحبها رجال دورا 100% صاحبها جايلان ميديا waxay idii haysaa mid ka mid ah wareysiyada gaarka ah kaas oo sida xuk ku saabsan la wareystaha waayihiisa nololeed wax qabad iyo waayarnimadiisa maamul Mustafa Muhammad Umar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marti nooc ah mowduucyo kala duwan ayaa dul istaageyna inta weydiimuhu ay socdaan shakhsiyadiisa oo aan ka eegayno inta aad ka ogtahay qayb ahaan ayaan eegayna كوبك دونك هذا واحد تاجر أنا برازيل بنت تاجر كذي نورا شيء دولي قريبة بده هنا هاد ديجان كوا قرا ضد بدن أيا أنا قبا إنه ليه روك كل دوان أو بره بالشدة محوس مدح وين مصطفى أو فافريبا لما أن أرتيها فالو يمكن لقى دي بتبقيسة هل كم حكوا هي دور عوان فيسبوك مراعيك الدوان له فريحنتي من موجة مرة بدن أرجع وين الوش يا ديجان أنا أديك الله يلا kad leedahay oo gaarka wake jawaab isweydiin mudan oo aan hordhignay madaxweynaha nolol qofeed oo ku jaanguwan korriimo qofeed mid qoys mustafa iyo qoyskiisu waxay la kulmeen ama ay qayb ka yihiin kumanaan soomaaliye oo tacadiyo kala duwan la kulmay waxayna xubno ka mid ah qoyskooda ku waayeen gacanta gabad farayaashi geeska soo maray mustafa ma cabsin doonaa cid cabsiga dalbatay cid garabtooda ma hayaan marka cabsi meesha ma yaalo maalmo uu xanuunku dhibta soo gaaray oo uu la noolaa isaga ahaan mustafa waxa uu fariistay kursiga ugu sarreeya ee deegaanka waana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida muxuu uga dhigayaa in xukunka qabto ha dabcan dareen wanaagsan oo yaani in baadilku waareen baadilkii uu dumay in dadkii ay waqti fiican helayaan in waxa la noocaa dareen noocaas iyo jiro fara badan dabcan adna ma moogidee deegaanka madaxweyne kasta oo soo maray waxaa lagu qaaday diyaarad military kaduna waxa uu maalmo hooyo u ahaa xabsi madaxweynaha labaad ee ugu xukunka dheer waa Mustafa Muhammad Umar goorma ayaa isna la qaadayaa maana fahmin su'aasha yaa qaadi macnaha xukun jacaylku waa astaan afrika guud ahaan lagu yaqaan inta badan madaxda xilka timaada ilaa laga jiido ama ay ka jiifsadaan kursiga ma baneeyaan mustafa goorma ayuu xilka ka tagayaa inaan meesha joogo oo aruuti bris laga qaadin laga qaadin ajendaba ma iyo taas haba yarate waxaanu kugu ma hayso absolutely ka yaan kursiga uu ku fadhiyo ninkii kaga horeeyay Cabdi Maxamed Umar waa maxbuus yaa u war haya muxuu u xiran yahay madaxweyni hore ee deegaanka ma tagriha la siidayo ama yaan la siidin adoon ninkan hadda la dambiila ma aha dambiila ma aha dhaw banaanka soo istaago difaac hadii dambiga shalay uu sameeyay kula jirtana dambigii shalay baan kula jirnaa oo anagu anaga saxsanay dhoosaa u doon dhibanayaasha deegaanka ee la nool tacadiyada kala duwan maxay xukuumadda deegaanku ka ogtahay deegaanka waxaad sheegtay in ka jirto xadaarad siyaasiya oo xisbiyo kala duwan oo aragtida ay kala duwan yihiin waxaan soo qaadayaa ONLF jamaadda xoreynta ogaadan muddo dheer ayay dagaalamaysay xorriyadu dagaalamaysay heshiis ay qaadatay asmara dadka tagay wax ka siixaad ka mid ahay adoo maamulka cusub yahay deegaanka timid laba garab ayuu kala jabtay waxa la aaminsan yahay waa marar badan lagu weedayaa adiga Mustafa iyo maamulkaagu inaad kala jabkaas qayb ka qaadateen marka maamulkaygu mas-uuliyadda saaran waxa ahayd inaan isku hayno ururka mucaaradka ee nabad tartamaya nabad TV waxa uu ahaa TV-gii ugu horreeyay ee gaar loo leeyahay oo deegaanka laga furay maanta ma shaqeynayo waxaana xiray xukuumadda Mustafa iyana waanu hor dhignay 12 telefishin baa wadna dhalinayaan ku iyo 300 oo activist ya habeenii maalin ka hadlayo halkan bulshada eega halkan hebel saas waxa la hayo qoray ma la xir ku ah adan ku yidiin adan ku yidiin dagaalka argixisada ku soo qaaday dawlad deegaanka iyo qorshaha deegaanka ee dawlad ahaan ma hir galay aagii madaxweynuhu uu ku baaqay ahaa dhulka caagan kooxaha argixiso inay xuduuda ka sameeyaan mustafa iyo maamulkiisu hub ayay ku taageeraan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee Soomaaliya yay siiyaan ma dawladda federaalka ma maamulka Hirshabeelle kan Hiiraan ma sa qabaailada halkaasi ku sugan inaad hubayseen waa sax Soomaa aad hubsiisay ha shiloola dagaalama ku ahaa ha dadka dhan siisan mise cid gaar gacanta u gudbisa dawladda Soomaaliya cid waayo dadka deegaanka meel ku dhisan mise maamulka Hirshabeelle iyo dawladda maamulka meesha ka dhisan ee shabaab la dagaalamaya
يكون يعني أنا وقبل إحنا بقول مش فريه رير 4.5 إنتان ويرنو رير بالنسو لسيني ما أرضين دجان هذا سومالي دجان تهي أقل بيت كستي دورك الدولة ديسو يوحى كقبطي على الدعاز إيسكو هاي سكر دول كاسنا وانوي ديني ملحن الحكومة ده دوي كل عبط هشيسكي صدحن دجان لورتشي هري واحد وشركتين هذا أقولين إنت هكذول سومالي هذا إنت الحكومة كشوفتي إتكل قاعد heshiiskii kamaydka uu ka laabtay oo buriyeena lama fulin waxaad dareemaysaa yaa fulinaa sistemka aad ka tirsantay ma fulinaa yaa fulinaa ma degaysaa ma yaa fulinaa anoo aan ka laabanay yaa halka hore keenay heshiiskan oo abuuray suudada federaalka ma maxaa hortaa in la fulinaa taway socotaa doodi gudaha dawlad deegaanka maxaa horumar laga gaaray intii xukunka joogay madaxweyne mustafa in dadkii ay diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo xor u noqdaan hay kaantay wanaag farabadan oo ay u soo kordhisay shacabkan oo markii hore ruuxda iyo lagala dagaalamay quluubta lagala dagaalamay oo la diidana inay wax yihiin ahaadaan ama Soomaali ahaadaan islaan ahaadaan labada lagala dagaalamay islaanimada waa lagala dagaalamay Soomaalinimada lagala dagaalamay xukuumadiisa lagu naaneysa xukuumadii NGO-yada iyo Muslimaasuqa laga sheego maamulkiisa ayaan hor dhignay oo aanu weydiinay hal shakhsi oo ama qoys ama saaxiib aniga Allah oo ama ganacsi أنا أحلو حلو ميجر هذا يراك هذا شخصي مشاريع لسي ميجرته هذا يراك وأحلو أجي هوي هل جرت إن فاكت واحد جرت عباشاء يعني قوة بويس قوة كان ثلاثة جرت ورئيس قاز أو قيبك للدوان ككوبان روان أيان وباهين دونا موق دائما تبين أنك ما رتدين أنك تحوال هذه أدك سجن تهايرو بيا أمريكا بيسي وحوكا هقب ترى يا إن الله عقدري كرتو إهل كاجا يا أصحاب هذا أدك أدك سجن قريجا يا جاب هذا الشقدا كل صدق أبي ستور كي بلا ستور كا